Hayadda ICRC oo ceel biyood riiga ka qooday magaalada Badhan ayaa sheegtay in ceelkaasi laga helay biyo badan oo wax u taraya dadka iyo deegaanka dunida ku nool. Laakiin mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Puntland oo kormeera shaqo u joogay gobolka ayaa ceelkaasi booqday, waxaana ay sheegeen in aan wax biyo laga helin ceelkaasi. Hadalka ka soo yaray hay'adduna yahay waxba kama jiraan. Faahfaahinta warkaani mar kale Xasan Cusmaan ayaa inoo soo diray. Xildhibaanadan oo indhahooda howlo shaqo u joogay gobolka Salaag ayaa maanta kormeeray ceel riiga oo hay'adda ICRC ay ka qooday magaalada Badhan. Ceelkan oo weli biyihiisa aanay dadka iyo dunyaduba cabin ayaa mas-uuliyiinta hay'adda ICRC ay ku sheegeen inuu yahay ceelka ugu biyaha badan ceelasha hay'adda ICRC ay ka qooday gobolada Puntland. Waxaase arrintaas waxba kama jiraan ku tilmaamay xildhibaan Axmed Cali Xaashi, xildhibaan Abshir Siciid Saalax iyo guddoomiyaha gobolka Salaag Maxamuud Ismaaciil Jaamacyoon. waxaanu joognaa ceelkii ay qodaysay hay-adda ICRC ee magaalada Badhan. runtii hadda waa aragtaan ceelkii loo qoday Badhan oo warbixintiisa annagoo joogna garaweyn ugu soo gaadhay ceelkii ugu biyo fiicnaa baa la qoday. waa ceelka halkaa idinka muuqdo oo awdan weeye. Badhan maanta waxaa looga baahan yahay qodobnahay golihii wakiilada iyo xildhibaanadiina la weydiiyeyna waa biyo. waxaan u sheegaynaa marka ama aanu dhaliilayna runtii arrintaa dadka muxuu ahaa gobolka ee degana shacabka ah lagu madadaalinayay inaysan waxba ka jirin, inay tahay arrin beerlaxawsi ah, waxba aan ka jirin, wax biyaa oo loo helay oo hadda muuqda aysan jirin. xitaa hadii la oran lahaa magaalo ma gaan, lakiin xoolihii deegaanka way ka cabayaan, xitaa waardiya ma joogo. sidatan wax suuragala maaha, meel aan xayawaanku la ka cabeen, binaadankuna ka cabeen, oo maalintaas la leeyahay intaas oo milyan dollar baa ku baxay, waxaanu qaadan karin, waxaanu aqbali karna midna ma. hadalkuntaasi ku dhaya ceel anagu meesha uguma aamno. waxaan ugu nimi meel oodi saaran tahay oo foostooy saaran yihiin hay-adda ICRC waxay u taagashadaa garaasa ceelka nalaha wax kale ka qodaysa aan ahayn biyo. waxaana si daraa ceelkan oo hadda muddo sanad ku dhow la bilaabay qorshihiisa riig la keenay laga shaqeeyey, dhowr bilood ka horna warka nagu soo gaaray biyihii u badnaa ICRC qoddo ayaa laga helay magaalada Badhan iyo nawaaxigeeda. haddii aan maanta magaalada Badhan waxaan ku warhelnay dadkii aan ka warhayn ceelkaas wuxuu ku sugan yahay, aan la wargelin biyo ka arag rajada hadda xitaa wax loogu maqan yahay aan ka warhayn. waxaan runtii ku wargelinaynaa ciddii ay khusaysay hawshan inay si degdeg uga soo jawaabaan, warbixin ka bixiyaan. dowladduna aad bay ula socotaa, kormeerkaygan wuxuu ku saabsan yahay xaqiiq raadin. marka waxaan leenahay jawaabtaas ICRC si dhaqsa ayaan uga sugaynaa. haddii aan ka dhigo ceelkaa la qoday in dadkii biyihii lagu sheegay oo laga gaaray in dadku cabaane gaaraan, haddii kalena ay sheegaan sababta uu dibdhacsan yahay in ceelkaas la isticmaalo oo ma dadku biyo ka cabaan oo laga haraadan yahay. xasan cismaan aadan xasan nagayo TV ga iyo raadiyaha dowladda Puntland Badhan.